waxuna siiyey saleebaan naga badan weligoodna aan qajaafana kala gaarin oo aan isu fayownahay oo arrinta noo dhaxaysa warqad cad oo bayaada ay maanta tahay iyo wixii lagu qoro ee nooga yimid Soomaaliland raaxaji saleebaan Soomaaliland yani walaalaha Soomaaliland oo soo dhawaad haddan gabdha haysanaysa ka waa xamdi ilaa bahees ha marka xiridi geelan fadhina xiridi geelayagan fadhina wa xiridi geeli raaxa saleebaan ilayhi insha Allah taala maanta uu goosha u mahad celinayna walaalaha gooshaan dhigay ee golahayaasha geela meesha ku leh realityga xaqiiqda ah oo runta ah la iskaba indha saabo nimanka inaan wada dhalannay waxa aniga daliil iigu ah dhowr goobood baan ku kulanna dhowr majlis baan fariisanna waxaad dareemaysaa hilow iyo rabitaan iyo bogaadin iyo baahi saa'ida oo muuqato in dad kari kala maqnaayeen dhammaan beesharii xaaji saleebaan farax iyo warsame waxaa laga rabaa inay walaalahood maxamed saleebaan kor u sidaan sida somaliland markaan joogno maxamed saleebaan noo sida ree xaaji saleebaan halkan jooga aad buu fara badan yahay maana wada gaadhin dhammaantood ayn mid walba halka joogaan ugu ducaynaynaa idinkuna dhammaansannahay horta walaalaheenna maxamed saleebaan walaalkaayoo kumanaan sano kaa maqnaa xafladuma kaafise waa wax weeye boodhkaa laga jafoorto hal qurxintiisii baa weli la wadaa geela waa waxaa iska leh ree xaaji saleebaan suleymaan ayaa geela iska leh waana deegaan ay xoolaha ku dhaqdaan saleebaanku walaalaheena ee nooga yimid Soomaaliland ree xaaji saleebaan Soomaaliland yani walaalaha Soomaaliland oo soo dhawaad haddan gabdha haysanaysa ka waa xamdi ilaa bahees ha marka soo dhawaada ku soo dhawaada deegaanka kale ee walaalihiin geelayda ree xaaji saleebaan geelashiina waa hantidiina hanti ka mid a hantidu ma ahan midda dukaamada iyo taalla iyo maaragtay baabuurta dushooda iyo xaafadaha waxaa ka muhiimsan midda geedaha hoostooda taalla sida maantii loo fadhiyo oo kale loo fariisan karo guri ama magaalo dhexeed hadda Nairobi lagu balansan yahay Nairobina ma noqonayso fadhigeedu sidaanu kale ma u qurxunaanay dad taagtaagan oo suweed wato oon caana cabbayn oon musqul wardayn oo qof waliba u taagtaagan yahay marka aniga dhinna kolley waa deegaan baan ka nimid iyo duur annagu waa ku faanaa meeshan aan degannahay waa ree xaaji saleebaan golaha geelayda ree xaaji saleebaan oo ugu weyn yahay abshir xaashi abshir xaashi waa anigoo baaruuda waa cagaal baran daale cabdiwali wax la yiraahdo ma jireen maanta marka soo dhawaada walaalaha noo yimid jiif caaqilku hogaaminayo taajirka weynaa la socda ree berbere mawliid hogaamiyaha guud ee guddiga kulo farsamo yaqaanada waa rag waaweyn waxa la yiraa waagu waaweyn ardi sababa isaguna waa nin waliba masabka iyo meeqaamka uu leeyahay kusoo dhaweyneyn suldaankuna hadda isagu waxaan malaynaa wuxuu rabaa soo dhaweyn gaar ah oo maaragtay marka suldaan aduguna soo dhawow waad mahadsan tahay boqolkiiba boqol mar labaad iyo mar saddexaad meeshaan kolley ragaa soo gaarsiiyey oo meeshaa keenay maanta geedaha hoostiisa in laysugu yimaado oo anigu horta waxaan maqli jiray anigoo wiil yara maxamed saleebaan maxamed saleebaanku ma riyay ahayd ma wax jiray ahayd yacni waa la yaabi jiray marka suldaan wax kasta oo yimaada ama wax kasta oo hore u socda rag baa keena akhyaarta suldaanka caaqilada garaadyada cid kasta mansabka ay leedahay welcome to Masai land welcome soo dhawaada halkani waa baadiyaha 46 ama Kajiado dhexdooda weeye ku dhahil baa la yiraahdaa
dad badan oo Soomaali ah ayaa masayda qaybaha kala duwan ku haysta geel ku haysta xoolaha ay haystaan waxa ugu badan waa geel geeluna waa alxamdulillah nabadgelyo lagu haysta waa idin ku soo dhaweeyneena waana idinkaga mahadcelineyna safarkan iyo boqoshadan aan noogu timaadeen waa idinkaga mahadcelineyna suldaanka caaqilada dhamaan rag odayaasha ah oo noo yimid waa ka mahadcelineyna soo dhawaadaanu leenahay adduunka meelaha ay ku dhaqmaan xooluhu ay ku dhaqmaan oo afrikadan in badan oo suurtagal ah waxa ugu muhiimsan dhulkan hadda masayda dhulkan masayda dad badanaa ku haysta xoolo ku haysta marka laga soo tago North Eastern oo ah gobolka Kenya ku yaala ee Soomaalidu ay leedahay sida Garissa Wajir iyo Mandera innagu hadda waxaan nasiib u yeelanay inaan geel ku dhaqaaleysano 150 kilometer Nairobi meel u jirta inaan geel ku dhaqaaleysano Ilaahay baan uga mahadcelineyna ragga odayaasha ah oo na soo boqdana waxaan leenahay waa mahadsantihiin welcome again marka taa markaan ka gudbo oo mahadcelinta ka gudbo geela waa waxa iska leh Reexaaji Saleeman Suleyman ayaa geela iska leh waana deegaan ay xoolaha ku dhaqdaan Saleebaanku oo ay degan yihiin waa u mahadcelineyna walaalaha nagu soo boqday oo nooga yimid Hargeysa nooga yimid Waqooyi nooga yimid walaalaha nooga yimid waa u mahadcelineyna geelu Reexaaji Saleeman kan kaliya maahin geel badan ayaa jira kan marka maanta meesha ugu xigta Nairobi ayuu ahaa maadaama uu ugu xigo haddee caanihiisu waa u baahnaayeen ehelku inay u yimaadaan oo ay arkaan waa u baahnaayeen waana ku soo dhaweyneynaa walaalaha Reexaaji Saleeman ee ka yimid waqooyiga Soomaaliland ka yimid Soomaaliland waa u mahadcelineynaa waana rabi lahayn in iyaga laftigooda ay nala noqdaan geelleyda degan Masailand Kichado iyo dhexdooda 46 dhexdooda oo u dhow borderka Tanzania ayaa geelaani ku dhaqan yahay inay marka inta noo yimaadaan aan geelaan iyagana ku soo dhaweyno niraano war geel uu nagu badan yahay qayb naga qaato oo kale nala dega inaan niraano ku soo dhaweyreyna wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dambigay dambi waaridkeena Allah dhaafo muraadkayaga iyo muraadka islaamka dhanba Ilaahay mukabil ka dhigo bacdul duco waxaan aad iyo aad iyo aad iyo waxa la koobi karaa anigu mahadcelinaynaa raggii i qiyaarta ahay ee halkaan nagu marti qaaday golaha geela oo abshir ugu horeeyo oo ugaas baarid ku xigo oo ciyaal barandaali ku xigo geeluna maaha sida la sheegay intan keliya laakiin geel aan maanta halkan u fadhinaa intaasa waxaan leenahay Ilaahay wixina waxa idinkugu daro wixinana Ilaahay idin barakeeyo walaalaha Saleeman Waqooyi ee ka yimid Hargeysa ee noo yimid iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa iyagoo shalay safar ka yimid safar aad u dheer oo transit leh haddana xalay seexday ee xalay hurdada lagu soo miray ee halkan soo kaxaynay iyagana waa mahadcelinaynaa intaa markaan uga laabtay qabriga Haaji Saleeman ee suuq sade ku aasan niman baa dhisay Saleebaanow deer baa lagu wareejiyey laba qol baa laga dhisay labada qol iyagu waxay ugu tala galeen in yacni waardiye iyo wax saasa laga dhigo annagu markii ugu horreysay aan tagnay qabriga oo aan suldaanka uga horreynay waxaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliland ay warqada nasiisay oo noo qortay labadii qol horta waxaan ka bilownay albaabka qabriga ku sii jeeda hal xiro dhabarka kale laga joogay magaalada waxay ka taandiray laba madrasadood dumarka iyo raggaaba laga dhigaanay saasaan u soo waqafnay.
مشا سليمان هان وحن سوق هذا الني إلى القبر جم مساجد كان اسمه قالنا الله يقضه وحيكون قرنت ورقد يا سلطان كأوكي الني وحلا جرب على رجع هن يروبي وحيوف كفي عن تي وحني وصدقت شعريا نفط هذا كق هذا نفط هذا أقعد ويه أنه وحن السوق عنده هن يروبي بهاي رياح جيس ما هاي رياح حمري رياح عددنا ما هاي رجي وش اللي بقى إسلامنا هدي أبشر يو بارود يو إيجال برد على فديانا أيجى يقول الله بنا الساعة أنه نواكو قرب تاجن هاي بلنقات كاسر وواه الرجي حان وحير والله بنا يا وضع على شدة ضد كان خيال تيجى حقيقة أها ورمت على إسكبين الصعبه لما كان وضع على ني وحانيك الدليل إيقوع دور قوبوت بانكو كورانا دور مجلس ما فريسان وحاد دريبي ساهلو إيه الربيتان إيه بوغادين إيه باهي سائدة مغطو إن تذكري كلام مغنايانا وحي موچين إيسا راك الشلق قلب يميد يعني حالي سيدين ساهر دادا لغا تشفوي بارو سيدين ساهر كتشفوي إيه واردة هرو الصوء قلي ee bila turhaanta ah ee ila iyo hadheerna lugaynayo shaqaf sar iyo buuraha dhexdood waxa dareemaysaa meeshaas inaysan wax la isku sidkay jirin ee ay yihiin dad wada dhashay dhawinta Nairobi magaalada caasimadda Kenya inta kadib meeshaan faaladi aan sheegi lahayn bari maanta meeshaan ana waqti badan ku lumin laan rabo war badan aan noo harsan insha Allah ta'ala aan wax kala qoro doono waxaan sameysan doonaa hadal iyo mowjid dheer aan sameysan doonaa maanta warkeen wuxuu ku eegayay mahad celin dhamaan golaweynaan maanta reexa salaamalku isku yimid oo salaamaya nuu walbana magaciisa iyo titelkiisa sharafsiisa ku salaamayo insha Allah ta'ala xafladda maanta isku yimid xaflad aad u qaali ah oo qiimo badan aniga iyo intina meesha fadhidaba waana xafladdi lixaadna aadaha soo saama sultan حفلة دير ريحة دير ريحة سوي ما دويان يمكن في النوان يواكينيا نيروبي حريدي جيل انفرنا حريدي جيل ايه انفرنا وحريدي جيل ريحة السلام عليه آدي آدبان غم هذين هنا رجع نسود ويجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم لما وحنا لكم كسلام يا أقيارتا مرت الشرفتا كددا qaban qaabada hawshan lahayd ee geelayd ugu horeeyso ee ilaa xalay horta hawsha ku jiray sidii ay walaalaheen Soomaaliland ka yimi oo aanu aan kamid ahay u soo dhawaan lahayeen aad iyo aad iyo aad maarta idinku mahad celinaya waxaan aad ugu mahad celinaya Sultan Mawlid Sultankeena Suguud oo isagu aad iyo aad hawshan ilaa ay soo gaadho xadka Tanzania ka shaqeynayay welina aan kabaha ka siibin sidii aan ka weli ka fariisan waxaan dareensanahay horta walaalaheena Maxamed Saleeban walaalkaayo kumanaan sano ka maqnaa xafladuma kaafisee waa weeye boorka laga jafoorto hal qurxintiisii baa weli la wadaa marka waxaan leeyahay dhamaan beeshari Xaaj Saleeban farax iyo warsame waxa laga rabaa in walaalahood Maxamed Saleeban kor u sidaan sida Soomaaliland markaan joogno Maxamed Saleeban noo sido Saleeban Umar Waliba aad iyo aad halka waxaan ka salaamayaa dhamaan gudidii Hargeysa ee hawshan iyadoo aan babaxeed lahayd ee arrinkan iyo nidaamkiisa iyo isku dubaridkiisa ku soo dadaashay iyagana waxa leeyahay aad baa u mahadsantihiin een mahadda labaadna waxaan u celinaynaa geelayda Saleeban oo xuduuda Kenya iyo Tanzania u dhaxaysa nagu marti qaaday inta markaan ka gudbo een anaga dadkeenan meesha fadhiya waxaan ahayn markaan ka hadlo muraadkaana isugu nimid iyo waxaan nahay horta dad Saleebaana oo laba deegaan ka yimid muraadkay u socdeena yahay haajo ka dhaxaysa iyo nabadayn ayaga dhexdooda ka dhaxaysay ayaan u nimid
هرجيسنا وغني مد مقدشنا وغني مد انت هذا بديت وحن الهي وغشكرونا ولا على صدحات الهي انو نسيي الحمد لله رب العالمين سليبان لبا يسويقين لبا فرحية شمال ليلة ايان سنة فارحية ورسمة الهي وحن نسيي إيران كنجي سليمان محمد وحن ما أنت هدان رنشي وكل سوني بدنا سليمان كي فارح يورسمي أيان وكل سوني بدنا سبب تكيني سانا وحاوي دادكو هدى وذا نوليهين أو وذا تشوغان وحوالبا أيا دحمرة دلا دحمرة إصدعا دحمرة وحوالبا دهانتي شرقا دحمرتا وحماك لقارة إلهي وحنا سيي سليمان نقبلا ولقودنا أن قتشافنا كالقارة ونسوف يونا هاي و أرنت النور حي سور قد عد أو بياضة أي ما أنت تا يوحي الغغرة وحن مركا دونينا وحن أنا وهاي نكي مركي صدحت السليبان السيلين نكي كوبا غي قلت السوغانتا غويغا عدي وحتر كسو دوبتا انا دقالة كوبي حينيو سوغان شعلي ايما هين دادان شوغان السوغان ومباني وحيا هيد دي ريقلين عدي سماي كرتا ونقو سوكر ركرتا ايانو باهنين هذا وحي كدع وابي سوقين وحي قوي كدعي وحي بران بره كدعي وان سوقين وحان سوقن نمد فرده يدي كوباد هرقيس كيكو حيقنا وحان سوقن نمد عدا هذا يو مقدش عدا ركتا اي عد مقاشي مجرتو دادكو من يالا ومركي ساركين اسكو اوي ارنتاسنا وحا كينيسا ديقا كينيا السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله اولا الهي بين امهات نقنا نقول كل ميي مدشان قروح ضبطن يوم حانكو راهي درتن هرعاه حانكو راهي انه هو صفر دينو كلي ومهات نق يو دعو ومهات نق وان امهات نقنا ولا لها يقارين نيروبي سيدي قروح ضبطنيد اي نوسو دويين لا شلي لا حلي لا مانتا مدح نوغو سان وان قم هاد علين انا وضياشا قيل لي دي هل كان مانتا نوغو عسومي قيل انو قلي وغوه ريو افشر وغوه ريو بارود يو محانكو ده دايين عقال او ساقنا نو قيل يسي سوارق ناي لما انتو اديات بو مهسيين وان نوغو دعين انا الله وبرك يوان لاناي قيل الرياحة السلامان هل كان شوغو اد بوفر بدن يهي ما ناو ده قارين een dhamaantood ayin ayin mid walba halku joogan ugu duceynayna een idinkuna dhamaan insha Allah taala maanta uu goosha u mahadcelinayna walaalaha gooshaan dhigay een ee golahaasha geela meeshan ku leh ee Abshir Haashi iyo ninka liiraado Adaal ku rooyahay Egaal Barandaale iyo ninka liiraado ee Baaruud Baaruud Hayba marka إلهي دمي هدفو ماشي ولا ليال ولا لها كيمد مقدشي يو جلمدو يو ولا لها سبالا كيمد لمان ولا ليها كيمد جوشان رين يريا بلانكا ويجي ان شوغني جلمدو ان شوغني ان صاوي ان جودي رجل مدو رين يروي هيدا يوم هرم ولا لها ان اسون هني يو اشيبتا سوى اشيبني يو سوى ويتا اسابيل هيا يو روح اسابيل هيا وحالا هاي ولا ليال een heelka iyo walaalnimada iyo sida aad ma taqaanaad walaalihiina ma taqaanaa maxabada iyo khayrka aad sameeyaan waad ku mahadsantihiin